ديسكا وتحريفنا يا انما الاعمال بالنيات بل في ريا حديثك سوى مسؤول كسوى تقاني سوما نينا وحو كسو التقي ما كسو التقي مدينو يمد اصغ معناه محلها هي مسلمين اللي هجرونا يا كدبنا معناه محلها هي اصغ قبر اسبرتين ومدينه جوجت ايو ربين وتقو او غورسدو ما فهمت مركا انما الاعمال بالنيات ادو هجره وما صبحينا قبر اسد اسو صبحدي اي كدغنات سوما المسلمين تنوا البراي قفكو وحو اسو صبحي او اسو معناه محلها اسو هجروده ايو اسو هجروده haddii nabiga inaad la soo hijrooto adigu tala gashana hijro ayuu ku ahay nabiga cali sallallahu alayhi wasallam la soo hijrootay haddii macnaheedu waxa la islaanta aad u soo hijrootana islaantii iyo wixii aad raadinaysay aad leedahay saas ayay ka dhigan tahay laakiin inama la'amalu binniyat aan hooyada aan u sujuudaya inama la'amalu binniyat hooyo ku sharfaya kuma sujuudaynaa waa ku sharfaya wax loo sujuudo on ilaahay ahayn qarniga hadda lagu jiro iyo koonka lagu jiro iyo ummada aan nahay ma jirto ama yeel ama yeel aan adigu tala barad marka arintaasi dib u baar iska sax waxyaabo badan oo adduunyada maanta jirta ama koonka maanta jirta ama ummadda muxammadiyada ah aysan ilaahay waxaan ahayn u sameyn karin ayaa jira bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaxiibtayda qaaliga ay ku xiran youtube channel-ka iyo facebook page-ka iyo qof walba video aan gaaro dhammaantiin kulligiin idinka walaalahay qaaliga aan jeclahay waxaan idinku soo dhoweynayaa subscribe-ka daalad youtube channel-ka daalad facebook page intaba asxaabiyiin soo dhoweeyaa asxaabtana wax cusub ku cusub youtube channel-ka facebook page-ka muuqaaladan barnaamijyadeena wax horan ku cusub yiin asxaabiyadeena asxaabta cusub waxaan idinka codsanayaa channel-kan subscribe garaan sidoo kale bell-ka furtaa si aad u socoto videos-ka dambe aan soo dhigi doono insha Allah diilaad mo sidaas islaamada asxaabiyo waxaan idinka codsanayaa videos-ka si share garaysan la garaysan commentary reebtan dad yeesan wax talaamad salaam xitaa su'aalaha qabtaan insha Allah hadii laadmo waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno su'aalihiina biidnillaahi alkariim intii karaankayga hadee asxaabtii qaali oo sadex suntiin dhowrka cisho ee lasoo dhaafay waxa social media ka shidnaa ka ululaayay ka muuqday dad kale ay hadlayeen aan wiil afar xaaslaha oo soomaaliyeed oo runtii lasoo banbaxay arrimo badan oo dadka soomaaliyeed ku cusub oo macnaha maxaa lahay hore loo arkin qof ka hadla ama soo bandhiga sadex suntiinkaas wuxuu ka hadlay horta afar xaas ayuu leeyahay waxyaabaha hadal haynta keenay afartiisa xaas buu soo bandhigay ayagoo hadlaya dhaa ninkeen aan ku faraxsanahay taasina dib ugu noqdo ma rabo xaasaskiisa inaan ka hadlo ma rabo sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkaasi wuxuu duray heesta calanka ee soomaaliya wuxuu duray calaamada qaranka wuxuu duray calanka soomaaliya iyo asal ahaantiisa iyo meesha uu ka yimid runtii wuxuu sheegay astaanta qaranka inay ku jirto calaamada kristaan wuxuu sheegay in plaska calaamada kristaanka ee plaska keliya aysan ahayn calaamada kristaanka ee adduunyada ka jira calaamado badan ayuu soo bandhigay mid ku jirta wuxuu soo bandhigay astaanta qaranka waxaasoo dhan ayuu soo bandhigay runtii dad badan ayaa wareys ka qaaday wariyaal badan ayaa wareystay dadkii wareystay waxaa kamid ah ninkaas cabdixaafid in la yihahdo oo aad aad u wada taqaanaan oo universal tv inuu shaqeeyaan umalaynayo cabdixaafid runtii isaga ruuxiisa intuu islahaa ninkan ku adkay su-aalaha wareyso xogta ka hel intuu islahaa isaga ruuxiisa ayaa jarka dhacay meeshay diinta kaga taalo calanka loo istaaganaya caabudishaanta inaan daliilkaa loo sheegtid daliilka diinigaana waxaa la yihahdaa laba meel buu ka yimaadaa diin waxaa la yihahdaa maashala allahu calaa lisaani muxamed sala allahu alay wasalam qur-aan iyo sunna aayad ama xadiis loo sheeg in loo istaaga calanka inay mamnuuc tahay kaa dhegeysanay yaa sheekh sheekh baa yiri iyo wadaad carabaa qoray iyo wadaad bakistan jooga fadwo soo saaray waxaanu ma dhegaysto walaalkeen cabdixaafid culimmada ma dhegaysto okay marka diinta xageed ka barata diintan aad ninkan kula doodayso aad rabta inaad ku challenge garayso xageed ka keentay qoraalkaan barto waxbaan akhriyaa soo maa haddaad xitaa wax akhriso akhriska ruuxeeda diinta yaa ku baray carabiga yaa ku baray diinta an yaa ku bilaabay qur-aanka yaa ku baray culimmadu wax weyn ayay diinta islaamka ka tahay mansab weyn ayay ka taagan tahay culimmadu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yiri alculamaau warasatu lambiya waxaana ka hadlaysay inay diin tahay maa sharaca allahu calaa lisaani maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii ilaahay ku sharciyeeyey nabiga carabkiisa inay diin yihiin nabiguna wuxuu yiri alculamaa warasatu lambiya dadka haysta dhaxalka ambiyada rususha waxaa waa culummada marka inaad xad gudubto maaha waa inaad calashaan ogaataa macnaha maxaa la waxa aad ka hadlayso culummadu wax weyn waa sidoo kale ilahi subxana wa tacala aayad qur-aan wuxuu ku yiri inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa lakin taas anigu malihi waxaa waaye micnuhu aayaddu ma muujinayso waxay culummadu dhahaan inay diin tahay laakiin culimmadu wax weyn ayay ka tahay midda kale marka calanka laga hadlayo waan u imaan doonaa taas insha allah hadii laydmo laakiin marka laga hadlayo culimmada xitaa haddii aad magaalo joogto tusaaloo kale magaalo waxaad joogtaa meel kastoo aad joogta muqdisho aad joogtaa meel kasta aad joogtaa ramadaankii aa la isku qabtay mar xilligii la rusoomi lahaa biri waa soon biri soon maahan culimmadii aa isku timid wixii information ay ahaayeen ayay isku geeyeen way analyse gareeyeen culimmadii waxay isku raacday in biri ay soonta ma ogtahay inay waajib kugu tahay inaad soonto oo macnaha maxaa la waayo muwaafaqat lculamaa ijtimaacu lculamaa wax weyn waaye diinta islaamka marka la yihahdo aayad qur-aana nabiga calayhi salatu wasalam axaadiistiisa waxaa la raaciyaa ijtimaacu lculamaa culammadu maxay isku raacday culammada macnaha maxaa laaha iyo waxay isku raacday ayaa la fiiriya culammadu haddays isku waafaqin waa wax kale laakiin culammada marka hore wuxuu yiri ma dhegeysto haddii bakistan joogaan haddii soomaaliya joogaan haddii carab yihiin haddii british yihin waxay rabaan ahadaan anigu culammada ma dhegeysto waa khalade waayo aayad qur-aan hadalka nabi maxamed calayhi salatu wasalam waa xadiistii ah iyo ijtimaacu lculamaa culammada waxay isku waafaqdo oo macnaha maxaa laaha isla ogolaato waayo waxay isla ogolaanayaan waa translationka iyo macnaha maxaa laha turjumaada sunnada iyo qur-aanka
wax aan allah subxaanahu wa tacaala ahayn in qof uu u sameeyo tawaaduc ama isu duleeyo diinta islaamka banaysa. waxaan rajaynayaa maanta inaad ina weydiinayna su-aasha meesha ay ku taallo taas in diinta islaamka waxaan u arkaa inaa tanin islaamo xushmaynaayo diinta islaamka in loo istaago oo khushuuc loo sameeyo loo hogto wax aan ahayn allah subxaanahu wa tacaala, in xabadka inta gacanta loo saaro loo aamuso loo hogto aan la dhaqdhaqaaqin, haddaad gudubtid lagu xirayo xabsina lagu geynayo fayna laga qaadayo wax aan allah subxaanahu wa tacaala ma lah. arrintaas iyada ma u malaynayo inuu shaki kaaga jiro. hadduu shaki kaaga jiro marka oo aad tidhahdo weli iisii cadde ninkan wuxuu ka hadlay hadda hogasho iyo khushuuc wax loo khushuuco oo macnaha maxaan lahay waxaan ilaahay ahayn loo khushuuco oo la isku duleeyo ma banaana bidiin ma banaana waa wax la og yahay oo macnaha maxaa lala fahmi karo. shirkigu noocyo kala duwan ayuu leeyahay, ma ahan keliya inaad tiraahdo ilaahayow kuma caabudaayo ee kanaan caabudayaa, ma ahan inaad macnaha maxaa lahay qolooyinkii laata iyo cuza qurayshta ee caabudayso kale intaad soo guriga soo dhigato aad tiraa kanaan caabudaya, maaha inaad nabiga inkirto ma ahan. waxyaaba badan oo shirkiga waxyaaba badan ayaa soo gelaya, wuu kala badan yahay, wuu kala weyn yahay, wuu kala dembi badan yahay, wuu kala dembi yar yahay, laakiin waxaad ogaa xitaa qalbigaaga waxyaabaha kusoo dhacaya mararka qaar inaad ilaaliso ayaa la rabaa. markaad wax bixinayso oo kale waxyaaba badan ayay culimmadu ka hadlaan oo shirkiga ku saabsan kolley in detail anigu hadda malihi culimaan ahay oo anaa ka hadlayo oo shirkigu waa noocaas qeybahaas uu leeyahay waxaas anu mali, laakiin shirkigu ma ahan keliya, waxaan hogaa shirkigu inuusan keliya ahayn inaad wax caabudo keliya inuusan ahayn, cibaado keliya maaha, waxyaaba badan ayaa jira. inaad qof tusaale oo kale salaada ayaa tukataa soo maa salaada khushuucaad waxaa laga yaaba salaada inaad galab maraad ka baxday maraad gashay inaad ka baxday inaad aqoon, laakiin marka aad daawanayso Manchester United Chelsea qalbigaaga siduu yahay soo u ruxmaya, marka hadoo Chelsea adoo taageeraysa gool laga dhaliyo sidoo u ruxmaya saas uu ruxmaya mafahan. anugu nin culimaan hadda kor utag kooxan taageeraya kooxan taageeri jiray dhalinyaradan isku qabanaa waa la ismurmaa maanta dhan macnaha maxaa lahay xanaaqeen ayaa baxo aad iyo marka nin culimaan weydiiyo waxaan ku yidhi sheekhow saasaa dhacdo xitaa salaadaha mar aan markaan tukanayno si uusan calashaan u joogin qalbigeenna oo aanaan ilaahay inaan hortaagannahay aanaan xoog aana u saaray ayaa mararka qaar waxaa dhacday in qofku dhidido in qofku dagaalamo in qofku xanaaqo in ka waran ma banaano yidhi halisaad ku jirtiina iska ilaaliya. marka weliba daliilla ayuu siiyay laakiin ma xasuusto xil hore ayay ahayd. marka ilaahay subxaanahu watacaala inta aad qalbiga ku hayso ama sida ilaahay kuugu weyn yahay qalbigaaga in ka badan in wax kale ku weynaadaan lama rabo. wax walba markasta taab qalbigaaga waxa ugu sarreeya macnaha maxaa laha ku jira ee ku weyn waxa ugu weyn ilaahay inay yihiin ayaa la rabaa, waxa kale ha iska jiraan laakiin wax iska yaryar inay ahaadaan wadaninimada wadani jacaylka waarid jacaylka waxaas oo dhan waxa waaye waa wax ka hooseeya calashaan marka la fiiriyo weyninka ilahay kuugu weyn yahay qalbigaaga marka la fiiriyo waxa ugu horeeya waa okay. laakiin hadaad ogtahay haddii kale dadaa salaadaha aan ku ooyin oo waxaa jira heesta qaranka marka la daaro ku ooya dadkaas kale maxaa la dhihi karaa waa halis waa arrin ay tahay in waxaa la diiday dadka codka macaan inay heesaha macnaha maxaa nashiidooyinka culimmadu waxay dhahaan nashiidooyinka iska ilaaliya ayaa la yihahdaa sababta loo yihahdo dadka qaar waxaa laga yaaba waxaan ka hadlaa inaysan wax isa u sameynba isusamayn macnaha laakiin nashiidooyinka caadiga carabiga heestaha soomaaliga wax araba ahaadaan heestaha ma ka hadlaya calshaan muusika leh, laakiin kuwa aan muusika lahayn oo nashiidada iska caadiga qofka codeeya ayaa waxaa layidhi iska yareeyo iska ilaaliya dhegeystajooda waayo qur-aanka ayuu kaa xigsan karaa ama qur-aankii ayaa macnaha maxaa lahay waa xaal raba waxa dhagahaaga waxa ugu macaan ee ku dhaca ama ay dhagahaagu macaanaystaan waxa ugu horreeya inuu qur-aanka noqdo fahamsama marka wax barioritiska leeyihiin way kala horreeyaan ma fahan. marka haddii heesta calanka marka lagu qaado aada ooydo salaadana aadan ku ooyin ilaahay markaad weydiisanayso dambidhaaf aad ooyin oo aadan qalbigaaga waxba aad iska ahaato astaqfirullah astaqfirullah inu iska tiraahdo heesta qaranka marka lagu daarana aad ooydo oo ilmo dhaadheer ka daadato oo wejigaagu isbedelo adiga dhan wax kale aad noqotid jaceyl aad u qabto soomaaliya darteed qayb ka mid a shirkiga inaad ku jirtaa macquula halis haddii aad halistaas haddii aad arrintaas ku jirtana culimmada weydii intaas aadan ku qancinin waxaan samaynaynaa inaan kuusoo diro adilooyinkii ayagoo badan researchku macnaha baaritaan mubahan aan kuu sameeyo waxaad kuleed awood u leedahay in aad weydiiso qofka kuugu dhow ee diinta islaamka yaqaana haddaad adugu aad inkirsan tahay halkan waxaa ii yaala laptop internet ku xiran ishan meeshay ku jirto waa google garanaya aan arrin kale oo runtii dhibaatadeeda leh arrin kale oo runtii aan dhihi karo jess ayuu u sameeyey waxa waaye markii ninkaana uu sheegay wax oo yiri calashaan waxaa jira adilooyinaa jira haddii aad inkirto aad tiraahdo wax kas qof kasta wax kasta ayaa macnaha maxaa lahay laisku duleyi karaa ama macnaha maxaa lahay waxyaabo extraordinary loo samayn karaa wuxuu yidhi google ayaan haystaa google ayaa ninkan sheekiisa ah waa meesha marjaca oo diineed oo u laabtahay ma googlea marka dad badan ayaa jira runtii oo wax walba google kare salaada sidii loo tukada waa laga yaabaa iyadoo practical inaction laakiin waxaad ogaataa googleka inay ku jirto qur-aanka oo si qaldan loo turjumay waxaad ogaataa inay ka faa'iidaystaan dad badan oo muslimiinta iyo islaamka intaba cadow ku ah oo aayado qur-aan oo si qaldan u qorana laga helaya haddaad ogtahay haddii kale waxaa lasoo saaray kutaabo bugaag laleeyahay waxa waaye waa kutaabo qur-aan oo haddana ay ku jiraan aayado badan oo la helaayo
ومال ولبي على ودد كالا سو سارين او سو ببلش كريان اللي القران كعربي واي وانا اللي قوري كرا سوما وي سو قرايان كتاب كتابدا عادي انا اخرسنا كلا يو سو اكيسينايان كدبنا وخي كسو ببدلايان اياديها اي قرال كبدلايان marka google ina quraan iyo adilooyin ka raadsa ayba ay ku tahay abd xafido soo asho qorta la weyn hadda tiraahdo in aan wax loo istaago ama tawaduc loo sameeyo ilaahay waxaan ahay inay u banaan tahay hadda tiraahdi waa ku sheegaya afkaaga aan ka qaado hadda idh waxaan in tawaduc loo sameeyo allah wax ka soo haray waa banaan tahay idhadi okay in calanka soomaaliya loo istaago loo hogto ala dhaqaaqda kan marka la saarayo marka la dhigayo loo heeso intaas la soo waran marka heesis la qaadayo hadda dhaqaaqdo ama meel kale aado waxa taaganaha marka sidaa yiri wuxuu proof gareeyay ninkan wuxuu ku murmaayay ama macnaha maxaa la wuxuu ku doodaa inay wax saxan yihiin ninkan wuxuu ka hadlayay dowladnimada Soomaaliya in dib loo define gareeyo oo dib loo qeexo oo dib loogu noqdo oo heesta qaranka lagu noqdo oo calanka dowladnimada horta xaqiiqad ka timaa dowladnimada maxaa dowlad ah dowladdu waxa waaye waa calanka dowladdu waxa waa dadka dowladdu waxa waaye dadka hoggaamiya bis ma aha dowladdu dowladdu waa dadka Soomaa marka dadkii Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo Soomaa waxaan inay qaldan yihiin marka haddii aad tiraado dowladdu waxay sameysaa waa qaldan yihiin oo heesaha la qaado oo calanka loo qaado iyo in loo khushuucay way qaldan yihiin oo dowladdu waxay sameysaa diin ma aha sida cabdixaafid hadda leeyahay meesha waxaa imaanaysa dowladdu yay maamushaa dowladdu xaggee ka timaadaa dowladda yaa doorta dowladdii u shaqaysaa ninkan marka wixii uu ku doodayay ayuu u proof gareynayaa in wax qaldan yihiin ayuu meesha keenayaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan wax micnaha u sameyn waxaan ka hadlaya laakiin ninkan cilmiyan doodiisu waxa waaye ama macnaha maxaa lahay waxa uu ku doodayay waxa waaye in calshan wax qaldan ay jiraan oo diinta islaam ka soo horjeeda ma fahanta ninkan wuxuu yiri dowladuhu qalad ay sameeyaan taariikhda islaamku waxa dhacay yuusuf calayhi salaam waa tii lagu riday bari samaadkii aabihii yacquub ayuu soo noqday oo nabi ah wuxuu yacquub sameeyey wuxuu yiri bari samaadkii ayaa nabi yuusuf god lagu keliyay kulahaa برسمات ما هين ما حل النبي دن إلهي سبحانه وتعالى النبي كان دقي قد لو قرد وحو قلت لنا برسمات ور برسمات ما هين برحمة ذا إيهد هذه كان ما بلا بويد وات يعقوب ويل كيسي ما وسجو ينسو ما سجودين هاي لا وحو كويتين هذا كويتين رأيك كان في هذه صاحب كي مستر حاف مستر حاس لو اللي يا بي متهيه محاتري محات صوتا كويتين يا مات عريتها مكور قبتا نعم يعقوب مشرك ما يسوى شو ويدي فيل مركة يعقوب مشرك مو هاكلها نبي الدن وإله سبحانه وتعالى أيدي سقران كاكو أمانة أيو لبن نبي يودن أيو حلية هاي سجودي نبي يعقوب وسجود ويل كيسي ويوسف ها مشرك نما أيها bal ilaahay kugu dhaasho fiiri labada environment isku mid maaha labada nololeed isku mid maaha labada macnaha maxaa leh waxyaabo kala duwan ayaa jira haddana wuxuu dood ka dhiganaa si aad arki doontaan ma diin gooni ayuu heystay diinta diino dhani oo ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday ka timid ama tii nabi ciise ahaato ama kutaabkii nabi ciise ahaato ama kutaabkii macnaha maxaa lahay kutaabada dhan midkay rabta ahaatay kutaabadaasoo dhan waa kutaabo islaamiya dadkaasoo dhan muslimiin ay ahaayeen laakiin waxaa kala duwanaa principaliski ku qornaa ama waxyaabihii ku qornaa ayaa waxay kala duwanaayeen ee la apply gareynayo la dabaqaa ayaa kala duwanaa kaadida waa iska dhaqnaa waxaa la sheegaa kutaabada qaar inay macnaha maxaa laha dadka qaar inay ummadaha qaar inay jarayeen meesha kaadidu ka gaarto oo saas loogu adkeynayo salaadaha ay tukadaan iyo salaadaha aan tukana isku mid maaheen ayadoo ilaahay subxaana watacaala u fiirinaya awoodda dadka cimrigooda waxay ahaayeen like waxaa laga yaabaa inuu saqiir ahaa qofku marka aanu da'da aan jiro uu jiro ayay xilligooda ayaan sheegayaa marka wuxuu ninkan isku qasayaa diin iyo kutaab ayuu isku qalabay kala yihiin diinta islaamku ina diina cinda allahi islaam diinta keliya ee ilaahay xaggiisa ka sugnaatay waa islaam laakiin dadka muslimiinta iyo kutaabadii la kala siiyey nabiyada ayaa kala duwanay waa inaad ogaataa taas u baro
marka ay u sujuudeen ma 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 sujuudaas ma cibaado ay ahayd mise waxay ahayd karaamo iyo sharaf lagu karaameynay marka waxaad rabtaa inaad tiraahdid sujuudii loo sujuuday sujuudii loo sujuuday nabi yuusuf ay u sujuudeen wixii aayadeeda 11 kowkab ay u sujuudeen walaalihiis iyo aabihiis iyo hooyadiis ma waxaad rabtaa inaad haddana tiraahdo waxay banaynaysaa taasi inaan qof bini aadan u sujuudna ama aan u sujuudno is that what you gonna say su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay mararka qaarkood dadku waxay sameeyaan wax cibaado u eg laakiin cibaado aan loola jeedinin cibaado wax u eg maba samey kartidba cibaado wax u eg laakiin cibaado aan loola jeedin maxayyihiin qofku inuu sujuudo oo macnaha maxaa laa dhulka dhigo oo macnaha qof kale asagoo ku qadarinayo hadda nabi yacquub baa tusaale usoo qaadatay nabi yacquub xilligiisii dadku inay isku sujuudaan in macnaha maxaa laa iyagoo xushmad ayagu u jeeda in loo ogolaa ayaa laga yaabaa oo kutaabkaas u ogolaa laga yaabaaba maahane saaseeba aheedba waayo nabi yacquub wuxuu ugu sujuudayaa nabi yuusuf xushmad iyo qadarin sidoo kale sujuudda ruuxeeda marka aad sii dharaandurinayso ma ayagii u sujuudeen mase macnaha maxaa laa ilaahay inuu ku shukriyo ayuu u sujuuday waxyaabo badan waxaa jira dadku ay ku kala duunaayeen ayaa jira annagu waxyaabo badan oo qadarina oo aanan qof kale u samayn karin ayaa jira culimmada qaar ayaa waxay sa ogoleen markii ay soo galaan ama kuu imaadaan inaad kursiga uga kacdo ma fahanti marka waxyaabo badan oo annaga noo bannaaneyn oo ummaddaas u bannaanaa ayaa jira xadiiska u dambeeya fi saxiix albukhaari waxa uu leeyahay ee cumar ibn khataab laga warinayo xadiiska horeeya inama alacmaalu biniyaat xadiiska uu taxriifinaya inama alacmaalu biniyaat bal fiiriya xadiiskiisa mas-uulkiisa waa taqaani soomaa ninaa wuxuu kasoo tegey maka kasoo tegey madiino yimid asaga oo macnaha maxaa lahaa ay muslimiintii la hijroonaya kadibna macnaha maxaa lahaa asagoo gabar ay isbarteen oo madiino joogtay ayuu rabay inuu tago oo uu guursado ma fahanti marka inama alacmaalu biniyaat adigu hijro uma soo bixina gabadhaasad usoo baxday ayay ka dhigneed soo ma muslimiintana waa la baraya qofku wuxuu usoo baxay oo usoo macnaha maxaa lahaa usoo hijrooday ayuu usoo hijrooday haddii nabiga inaad la soo hijrooto adigu tala gashana hijro ayuu ku ahayd nabiga caleyhi salatu slam adaad la soo hijrootay haddii macnaha maxaa la islaanta aad usoo hijrootana islaantii iyo wixii aad raadinaysa ayaad leedahay saas ayay ka dhigan tahay laakiin inama alacmaalu biniyaat hooyadayaan usujuudaya inama alacmaalu biniyaat hooya waan ku sharfaya kuma sujuudeynaya waa ku sharfaya wax loo sujuudo oon ilaahay ahayn qarniga hadda lagu jiro iyo koonka lagu jiro iyo ummadda aan nahay ma jirto ama yeel ama yeelin adig ku taalaa braad marka arrintaasiso dib u baar iska sax waxyaabo badan oo adduunyada maanta jirta ama koonka maanta jirta ama ummadda muxamediyada ah aysan ilaahay waxaan ahayn u samayn karin ayaa jira anigu hadda adigoo ila jooga wejiga dhulkaan dhigo adigu ku caabudi maayo laakiin wax cibaado eg ma sameeyey sujuudda nabi yuusuf cibaado ahayd waxaad ad wejiga dhulka iska dhigtay intentionally haddii aadan inkasta oo iyada ruuxeeda wejiga in dhulka la dhigaah oo macnaha wax badan oo looga hadlaa ay jirto oo aan layska dhigi karin ilaahay unbaa loo dhigi karaa ee culimmada qaar tiraahdo laakiin haddana meesha waxaa yaalla haddaad dhulka iska dhigtay adaa iska dhigtay laakiin kani waxaa loo qastay calan meel la suray aa loo ooyey oo shucuurtaada ku cisay oo macnaha maxaa laa dareenkaagii dhan u kacay qof oo macnaha iska dhacay ama madaxa meel dhigtay ama garabka u dhacay tusaale ma noqon kara dee sujuudda nabi yuusuf oo u sujuuday loo sujuuday micnaheedu waxay ahayd waa waqtigaas diintaas iyo kitaabkaas jiray kitaabkan kitaabka duwan wa boqolkiiba boqol uu ka saxay salaadaha waa og tahay cibaadadu say ahayd ramadaanka inta la soomi jiray waqtigaas cibaadada macnaha allah subxaanahu watacaala qoom walba kitaab usoo dejiyay kuligayaaba anugu hadda markii calanka la saaro waa istaagaa calan waa saara laabtana waa qabsadaa inkastoo hadda aan qabsanin waana ku faraxsan inaan qabsado berina waa qabsan doonaa in u eyes adiga markaad aragtid cabdixafiin maxamuud jaamac oo taagan oo calankii la saarayo oo xaajiisa meel walba ay istaagtay qiiro uu qiiroonayo dhiiggii loo soo daasay calankan iyo ciidan iyo dhulkan sharafta badan ma waxaan ahay qof mushrik ah oo calanka caabudaya mise waxaan ahay qof muslim ah siday u aragta qofka marka uu istaago calanka uu istaago uu hubto heestaas qaado uusan dhaqaaqin waa qof qaldan oo la siray waana waxa reetala ku nool aan u taaganahay inaan saxno su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd haddii calanka soomaaliya la saaro oo aniga iyo dadka soomaaliyeed oo daawanaya aan foo istaagno marka la saaro oo aan laabta qabsano oo ilmadu naga qubato oo xaaju la istaagto oo aan gacmaha isla qabsano waxa aan samaynayna ma cibaada oo ilaahay ma noogu caroonaya mise nooguma caroonayo yes oo noo igu dhe mid kamid ana waxaan dhi lahaa haa ilaahay subxana wa tacala haddaan saas samayno wuu noogu caroonaya sababtaana ku sheegaya nabigu caleyhi salatu wasalam wuxuuna baray
laba arin ba diinta uu nagu baray dadka muslimiinta laba arin ba diinta uu ku baray koow wuxuu ku baray ficil ayuu diinta ku baray inta ficilka uu ku barayna waxay ka badneed intuu hadalka u sheegay in badan oo nabiga ficil looga bartay ayaa jira tusaale oo kalaan ku sheegaya hadda arrintan oo kale uu leeyahay daliil uu keen macnaha waxa aayad qur'aan iyo xadiiskan uu leeyahay waxa uga filan دليل وحا اوغا فلان قف كستا او فهم اين دليل اوغا فلان اناد او يدو او معناه محلا يسانو قلي او شيغا عاد سميسو ان دقالك بدر عدعي ان دادك مسلمين تاع الحوري مكا ايو مدينة الله فرطي ان دولد اسلام كادلتي عالن ايه لهي سوما محاقية كود عدي عالن كمسلمين تاين تلا سارو او لتاقو وحان اسل كودي انو قناه الموت كل شيء يرجع الى اصل هرتو وحان حق قال ان عالم تلا سميستو لتاغو اللي راه ديكودا لحسوسانايا اما والله شرفها عالم حق قال قال اي شك نبي محمد عليه الصلاه والسلام وجري دولته يوم مدح كاها علن ايو لها دغاله بدن يو كوغليست ددا ديكود هوري دد كا فضل بدن دد كانغا نغا دنت او ايغو او ادويه مرمره يا قاركود انت كسو هرتي لا يري ادو اهل جناتا ادو اهل جناتا ادو اهل جناتا دغاله بدر كلام سالو سو قاتي دد كي كودنتي ولي ما دعدي ان انت مال دتك مسلمين تاع سوي مادان ونبي محمد وقاميه اللي يرادو ان مانتا اوينو ان حسنو علن كان تاغنو هيس قرن ان سميسنو نبي عليه الصلاه والسلام طبعا وي جرتي ان نشيدوين اي وحل قادي جر وي جرتي لكن هدانا ان ما سند ان ان لو مغاعاب هيس علن كان لو مغاعاب اما علن كمالين لو سميهو اما علن كوحنو عاصو او وح غوني يح لو سميه هيس قرن ان اللي يرادو مدع جر وحا كحكمينيا او كلا ساريا الله سبحانه وتعالى marka uu quraanka soo dejiyay wuxuu riyaa afala waxa masala qofka dambiga marka uu xaq ogaado oo uu fahmo hadii uu ku celiyo kadib dambiga markaas u leeyahay culimada waaweyn oo hadda Soomaalida waxa kamid ah anigu shakhsiyan xitaa feeriya ramko ay bulshada ay sifaa u ixtiraamto adiga kuma ogi sag waxa xidda sheekh ku ah in cid diinta soo bartay adan loo sheegi doono sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil waxid min al-khiyar hadduu ninkaas dhulka kala qaado qalbigaagu ku dhageeya sababtu ugu dhageeyay waxa waxa uu ka hadlayaa waa wax qalbigaagu dhaw ala muslimtay shir maxamed dirir allahuna xariisto iyo culimo kale oo shir maxamed dirir uu leeyahay waa ka wada shucuur faruq adduun laga jiraa ana aan jidaa adduun aakhira ban xariis u baahay maxaa uu xalinay allahuna xariisto shir dir shir mustafa allahuna xariisto adigana allah kuuna xariisto dadka arkiisid waa culimo haddii inta loo yimaadaan ay dhahaan war calanka ay istaagaysaan waa khald oo marka kadib aan u istaagno adiga abu sufyaan ahaan oqoonta leh diinta marka ka shatin iyo tan maajiga waxaan ogahay in diimo fara badan lagu soo baray saad u afkaaga iga sheegtay in kastoo aan akhriyo in diin inda Allah islaam kuwa kale oo runta gi doona suurata baqara dadka soomaaliyeed oo yiri war calankeena waa u istaagaynaana waa caabudu mayna cibaado ilaahay baa iskale dadkaasu ma dad shirki ku jiraa mise dadan shirki ku jiraa markay culimadu sheegtay kadib ay culimadu tiraahdo waxaan waa shirki iska ilaaliya culimadu isku waafaqday iyo culimadu ayaa intii isku timid culimo badan oo sheegay waliba sheekh Umar Faaruq waa badintay Allahu naxariisto sheekh Mustafa Allahu naxariisto aan shaqtir Allah naxariisto dhamaantood naxariis waa mudan yahay qofka uu dhintay adoon inta naxariis u baahan yahay aniga Allah in naxariisto waa hal diinteena oo Allah naxariistay hadii dhahaan u dhahay waa xaaraan waxaan hal joojiyo dadku sameeyaan mushrikiina culimadu waxay tiraahdo ku xirantahay hadii culimadu tiraahdo waa lagu gaaloobayaa oo aad sameeyso ee waa lagu gaaloobayaa hadii adiga inta ku siido ku tiraahdo ka joogo aad tiido waa lagu gaaloobayaa waxaa tiri nabi yuusuf yaacuub iyo daraa nabi yuusuf kale soo xatiri diinta haysteen diintaan oo kale maayo diinta ayuu haysteen nabi yuusuf kuma dhihin diintaan oo kale maayo waxaan ku dhahay diinta ilaahay kitaabkiisu isku mid wey diimuhu ma kala duwana laakiin allah subxaanahu wa ta'ala quraankiisa wuxuu noo sheegay aayad meesha lagama bixin ama laguma darin ilaa ujeeda ayuu kale matalan tusaale markaan ku siiyo qoomkii nabi muuse waxay soo mid jireen inta aanu soo nabada diintii lama bedelin laakiin waxa la bedelay dadkii baa loo fududay micnaha kaas ujeeda awoodaha dadkan islahayn marka diintii diintu waa islaam magaca diintu waa islaam kutaabada magacyo kala duwan injiil furqaan sabuur tawraad samaa way kala duwan yihiin kutaabada magacyadooda kala duwan diintu waa islaam nabiyadu waa nabiyo rusushu waa rusul wax fahan abdi xaafidow laakiin kutaabadu waa kala duwanayeen waxa ku qoranna qaarkood waa kala duwanayeen same message ma aysan wadin waxyaaba ay ka sinaayeen oo waxaa jira oo kutaabadu ay ka siman yihiin sida inaan ilaahay waxaan ahayn la caabudin laa ilaaha illallah ma fahanta waa ka sinaayeen diimuhu waxaa ka sinaayeen mid kale in ramadaan jiro la soomo soonku hakala duunaado inta la soomaayo saacadaha la soomaayo maalmaha la soomaayo hakala duunaado in salaad la tukado kutaabada way ku wada qornaayeen salaada xilliga la tukanaayo sida loo tukanaayo waxaas oo dhan ha ku kala duunaadaan marka in detail kutaabadu waxyaabo badan oo waxaa jira ay ka sinaayeen waxyaabaha guud way ka wada sinaayeen laakiin in detail marka la fiiriyo dadka in la xushmeeyo waa ka wada sinaa sida loo xushmeeynaaya marka nabi yuusuf diintan aan haysano diinta ilaahay isma bedel marnaba saasan ka wada okay nabi yuusuf muslim buu ahaa waa igu waafaqsan absolutely ilaahay inuusan u shariigeyn in la caabudo uusan ogolaan isagii aadiga way waafaqsan sax absolutely in loo sujuudo ay waafaqsan sida ayda quraanka ay leedahay adu waa waafaqsan tahay ayda quraanka yaa absolutely waxa kitaabka ku yaala xaqwa marka dadkii waxa sameeyay nabiyada aanbiyada ilaahay hortooda waxay ahaayeen dad ilaahay ka fogaa gaalada muslimiin aragtidaada
دينيت وريان دتك سيد الله حش ما ياكل دونا كرتا او معناه محلا وحا كل دونا كرتا حتى وحان ديتيل ادن وين حتى سببته او نبي يعقوب سجودي نبي يعقوب محو سجودي يلميسي وحا لا يابا شكري اني سجودي اني الله اسكو كيني وحا لا الله سبحانه وتعالى هذا فسوس تو ملائكته و خوكو يرو سجودا نبي ادم يس الله سبحانه وتعالى اسا امركاس يس كما اله امر لكن سجودا سعباده ما و الله سبحانه وتعالى امر حكمته الله انغ ما غارنو اودي لا و هو ودان لا اسي هيا كان هلكا اي تسيسا ددك دينته يقانان سي فهمي قانان اي غران كران ان هذا حقيقه هوس ادن ارينتا او بارينين اما اي كا قرسون تاي نو شكرا انا مركي لي يري ابليس مركي لي يري ادن السجود ادن عابد ما هي الله معي سبنيس لما دي سجود سعباده ما ايدورت سجود و عبادته كميده وا لكن الله سبحانه وتعالى اسا امرين ان كان een qofkaana oo qofkaan u sujuuda labadaban asaga abuurtay adoomadiisa waay asaga og xigmadda uu kala jeedo adee ayay culimadu dhahan calaashan inuu adeeco ayaa loogu talagalay oo adeec ah sama qalo subhanaka laa ilma lana illa ma 'allamtana ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu u jeedey asaga ayaa yaqaan anaga cilmi nooma sugnaanin ilaa wuxuu na baray maahan sama een malaa'ikteena sidoo kale tiri qalo subhanaka laa ilma lana illa ma 'allamtana markii macnaheedu waxa la leeyiri calaashan magacyadii nabi aadam la baray sheega adinku waxan maxayeen markii la yiri marka ay cami marka nabi aan loo soo jeedin waxa diinta iyo dadka aad waxaan maleeyaa aniga laftigeyga saasan kuuri hada adiga rabeena warkii macna dhinac kale oo leeyahay maya maya marka aan ku dareeyo malaa'ikta marka la si dadku maqlaan hadii aad lagu maqlaan malaa'ikta Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku amray inay ku sujuudaan nabi aadan malaa'ikto dhan markii la amray in loo sujuudo nabi aadan Allah ayaa amray waxa xikmadda ilaahay ma gaari kana anaga waxa Allah subhanahu wa ta'ala tan amray yahay anaga kitaabkeena jaamaca waxaana lagu amray inaan loo sujuudi karin qof bini aadan inaan la soo raarici karin ama qushuuc ama tawaduc loo sameyn karin qof bini aadan ama shay kale kitaabkan aan haysana maanta ayaa saas noo sheegay anagu markaas waxaan raacayna amarka Allah subhanahu wa ta'ala waxaad kala ku qaldan tahay inaad comparison sameeyso sujuudi loo sujuuday nabi nabi Yusuf iyo calanka loo sujuudo inaad ku sameeyso aad u qaldan tahay minna Allah amri minna Allah reebay sax ilaahay tasrufa saga iskale soo waxyeelay ilaahay subhanahu wa ta'ala anaga haddii aan ummadii maxamediyada hadnahay waxaan laga reebay inaan wax sujuudno ayagana ilaaha oo golaada that's it